waa mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka iyo soonka ee bisha Ramadaan. Waxaanu maanta halqadeenan ku soo qaadanaynaa dhow waxa jira dhowr arrimood amba dhowr talooyin oo aad ku ilaalin karaysaa caafimaadkaaga kuna joogtaynayso inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Waxaa ka mid ah dhowrka arrimood inaad suxuurta u kacdo xilligeedii oo aanad qadiman. Suxuurta oo loo kaco xilligeedii waxaa ku jirta nabigeennana laga soo waariyey barako. Caafimaad ahaanna waxaa ku jirta suxuurta oo xilligeeda la qaato nafaqo badan oo jirku helayo iyo tamar badan oo uu maalintaas oo dhan ku joogayo ayaa ku jirta suxuurta oo xilligeedii la qaato oo aan la qadimin. Waxaa kale oo jira inuu qofku qaato cuntooyinka isku dhafan sida carbohydrate-ka iyo borotiinka oo ah cuntooyinka isku dhafan inuu qofku qaato waxay saacidaysaa oo ay siinaysaa qofkii nafaqooyin badan iyo tamar badan inta uu ku guda jiro bisha Ramadaan ee soonka. Waxaa kale oo jira inuu qofkeennu iska ilaaliyo oo uu ka fogaado oo caafimaad ahaanna u wanaagsan inuu ka fogaado cuntooyinka warshadaysan sida iyo kuwa carbohydrate-ka ah ee la safeeyey sida daqiiqda cad, kuwaas oo aan laga helayn nafaqo badan iyo tamar badan inta lagu guda jiro soonka amba inta uu qofku sooman yahay amba muddada uu sooman yahay. Waxaa kale oo jirta oo caafimaadka qofku uu ku joogtaynaya inta uu bisha Ramadaan ku jiro inuu waqti kasta oo uu suxuuranayo uu raaciyo koob caana suxuurta. Koobka caanaha ee uu qofku suxuurta raacinaya waxa uu ka saacidayaa muddada lagu guda jiro bisha Ramadaan vitaminiskii iyo macdantii uu u baahnaa inuu ka helo halka koob ee uu suxuurta raacinayo inta uu ku guda jiro bisha Ramadaan ee soonka. Kuwaasi waxa weeye talooyinka maxayda uu qofku ku joogtaynayo caafimaadkiisa.